wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay qabaneysa kulan muhiim ah oo looga hadlayo shuruucda gaadiidka badda. Kulankaas oo ay ka wada qaybgeli doonaan wasaaradaha gaadiidka ee dowlad goboleedyada, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya Marwa Maryan Awaas Jaamac ayaa sheegtay in kulankaas lagu diyaarin doono shuruuc lagu maamuli doono gaadiid badeedka isla markaana dhawaan uu qabsoomi doono. Waxa ay sheegtay in uu jiri doono wada shaqeyn ay la leeyihiin maamul goboleedyada, sidoo kalena dhawaan dib u dhis lagu sameyn doono dekedaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaan soo bandhignay in dekedda Hobyo sida ugu dhaqsiyaha badan dhismaheedii loo bilaabi doono, taasna waxaa xigi doona in aan qorshe cad aan la nimaadno oon bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doono. Laakiin axdiga wuxuu yahay in dekeddaas dhismaheedii sida ugu dhaqsiyaha badan aan ka howlgalno. sidaad og tahay, dhagaxdhigii uu sameeyey madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib waxaa tegey wasaaraddii iyo qolo farsamo ah oo daraasaad sameynayay oo fiirinayay qaabka ay u wajahi doonaan hawsha. kadibna madaxdii saraa timid oo hadda wasiirkoodii arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar waddanka yimid oo markaa lagu xaqiijinayo hawshaas qaabkay u bilaaban doonto. marka mar walba oo aan ka wada shaqeynayno waxaan ka wada shaqeyn doonaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay hawshaasi loo gudagalo, qorshe cad oo qaabka hawshaas loo gudageli doonana aan idinla wadaagi doono. hadii ilaahay safrinayo dalkeena ma laha qalabkaas lagu shaqeynayo, marka waxaa lagu qasban yahay in wax lasoo daabuli doono, dekedda la keeni doono, laga dejin doono. laakiin waxyaabaha wadahadalka noogu socday ku jiraan sida ugu dhaqsiyaha badan wax qarsoon iska warqabkooda iyo xiriirka dejinta qalabka marka loo yimaado. laakiin marka ganacsato la yiraahdo waxaa xiriirka noogu dhow leh wasaaradda ganacsiga oo runtii hawsheeda ay tahay isku xirka ganacsiga dibadda iyo gudaha. laakiin annaga runtii waxaan maareynaa marka ay soo dejinayaan badeecadahooda qaabkii loogu fududeyn lahaa iyo qaabka ugu wanaagsan oo loo handalgarayn karo ee badeecadaha ay waddanka keenaan. marka runtii waa chain isku xiran oo xiriir shaqo ka wada dhexaysa wasaaradda iyo wasaarada kale oo dekedda markaa ku xirirsan. la xiriirnaa wadamo runtii soo gaaray waddanka oo runtii fiirinaya qaabka dekedaheena. waxaad la socotay in shirkadda ugu weyn ee Maersk ay soo xirteen dekedda Muqdisho markabkoodii yimid, taasna waxaa keentay xiriirada aan sameynayno. welina waa ku jirnaa xiriiro noocaas ah maadaama waddankeena loogu nisbeeyo waddan dagaal ku jira ama nabadgelyadeedu xunta. laakiin waxaan xoojinaa xiriirka in ay marka ugu horeysa ay yimaadaan daraasad sameeyaan, kadibna ay imaan karaan waddanka. inay dad badan runtii shirkado badan oo walwal ka qaba inay waddanka soo gaari karin marka ay yimaadeen waxay arkeen runtii waxay u riyaaqeen Soomaaliya tallaabada ay qaadayso. waana wax lagu farxo runtii. dowladda Qatar ayaa sheegtay inay qayb weyn ka yeelan doonto dhismaha dekedaha magaalada Hobyo, isla markaana qalabkii lagu dhisi lahaa dhawaan dalka dibaddiisa laga keeni doono. wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadashay xiriirka wasaaradaha kala dhexaysa ganacsatada Soomaaliyeed ee wax kala soo dega dekedaha dalka ku yaala. Amiira Qaran Xaaji Cabdullaahi, Telefishinka Star TV, magaalada Muqdisho.